السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعند وديالك سلوى قد بدورك هنا عالم كوكو ودبوة وين محكمة درجة كوبادة قبل كبري وحكم كوريدي سياسي موسى علي جامع يوديال كري سومالي لان وبين سيد راساد الوشيغي إن حنونو لغا قادي دلغي ذاك الصباح ديغانا داسي مسؤولين كترسن دولة الصومالية وكقب قلي دافور كمدش السفر كي يدلحيس كي الصومالية أخبارات كدبي دادور كي نقود دامان دون تانا وحا كمدا ميد كي هو قامي عيدن كاعان كي قدس ولقي يدل كي إيران داو ديال قدبا داسي قدبا كلا يدكو دامان دون تان وركي يدو سعودة بلسيح قدر يرودي كبلوشة دي كدب حد دامان دون تان ففاين توركاسي مركلة داودية لسكسونا قدونا اكسن مركلنا وركيو فيتسن محكمة درجة كوبادة قبل كبري ايا حكم كوريدي سياسي موسى علي جامع يوديال كلي سيد وركا سيوكوس ودري وريها ايقا يوسف محمود يوسف محكمة دو اينو فرانتا هاي وحا اي مريسي عدايمي حرالينتا ايو جوابي ايكا بحيين قريان نظا ما انتي وحينو markala ayey maanta bilaabatay dhageysiga eedaysanayaal isugu jiray siyaasiyiin nabad doono kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta gobolka bari ay ku soo eedaysay kicin dadweyne aflagaado madaxda dalka xilli ay la hadlayeen warbaahinta iyagoona dhaliilay heshiisyada ay imika gashay maamulka Puntland oo hoggaamiya Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxdii ka horeysay kuwaas oo dhamaantood u muuqday heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta ee waliba waxyaabaha mashruucda ay ka fulin doonto deegaanka Puntland tabanta samanta kuwad yahay waxaan uga baxayaa qareenada kuna eedeeyo waa taas iyo xubna naga mudan iyo sharaf naga mudan oo yeeshay haddana in ay qaanun iyo shariic aad u gafaan saas oo una cabdayo si aan shaki ku jirin oo waadaha marka la leeyahay si aan shaki ku jirin dastuurku ma sheegayo qareenada u doodaya nabad doonadan ee siyaasiyiintan ayaa waxay soo xiganayeen xeerka iyo waliba dastuurka u yaala Puntland iyo waliba kan ku meel gaarka ee Soomaaliya iyagoona sheegay in warbaahinta in la hadlo maamulkana loo sheego dhaliilaha ay qabaan aysan dambi ahayn oo xurriyadda qolka u siinayo mana ahan wax la isku ciqaabo waxayna codsadeen in dib loo siiyo xurriyadooda nabad doonadan ee siyaasiyiintan odayaasha ah dood dheer iyo dhageysiga garmaqalka maanta waxa muddo 5 daqiiqo goobta maxkamada fasax ka qaatay gudoomiyaha maxkamada iyo waliba kaaliyahiisa si loo gaaro go'aanka kama dambeysta ee xukunka waxaana uu gudoomiyaha maxkamada darajada koobaad ee gobolka Bari Abuukar Nuur Jaamac uu ku dhawaaqay xukunka maanta lagu riday siyaasiyintan iyo nabad doonadan sida darteed maxkamadu waxay xukuntay Muuse Cali Jaamac Abdullahi Yusuf Buuxa iyo Awad Eel Maxamed iyada u cuskanaysa qodobka 328 oo dhigaya 6 bilood oo xariga waxay uga soo qaaday 3 bilood oo xariga halka 3 biloodna ay uga bedeshay ganaax $500 waxa uu xukunkay $300 $500 iyo 3 bilood oo xariig. Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdi Aziz Baylaba Axmed si waafaqsan qodobada 322 328 waxay qodobka hore ee 322 uga soo qaaday 2 sano xariga halka qodobka 328 ay uga soo qaaday ganaax $1,000 waxa ka furan qaadan sharaf aan 3 cusub gudahood si kastaba ha ahaatee xukunka maanta maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Bari ay ku riday xukumanayaashan waxa aad looga hadalhayaa gudaha magaalada Boosaaso waxaana siyaasiyiintan iyo nabad doonadani dib loogu celiyay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso halkaasoo loo maleynayo inay ku qaadan doonaan xabsigooda marka laga yimaado racfaanka ay maxkamaddu sheegtay inay qaadan doonaan odayaashani Yuusuf Maxamuud SBC Boosaaso
Soomaaliland ayaa beenisay daraasad lagu sheegay in xanuuno laga qaado dalka ka soo baxa deegaanadeeda sida warkaasi uu ku soo diray wariyahayga warsame Laadheere. Wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumi Seed iyo gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland Muuse Xasan Haaji Yuusuf oo warbaahinta si wada jir ah ula hadlay ayaa beeniyay cilmi baaris lagu sheegay in xanuuno kala duwan oo uu ka mid yahay kansarka ku dhaca beerka laga qaado qaar ka mid ah dalagyada ka soo baxa dhulka Soomaalida isla markaana lagu cuno. Daraasadan ayaa laga qaaday xarumaha lagu iibiyo dalagyada ka soo baxa dhulka Soomaalida ee suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dalagyada daraasadan lagu sheegay in xanuunada laga qaado waxaa ka mid ah galleyda cad iyo tahurdiga, karowga casaan ka iyo noocisa cadaanka qamandiga. Mas'uuliyiintan ayaa sheegay in cilmi baaris ku sameeyeen dalagyadan lagu sheegay in xanuunada laga qaado waxayna beeniyeen arintaasi iyagoona ku sheegay wax ma kama jiraan. Ugu horeynba waxaa halkan ay ka hadlay gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland Muuse Xasan Haaji Yuusuf. Annagoo cilmi baarista ka duuleyna ayaanu ka wada shaqeynay wasaaradda beeraha sidii aanu itemada ama sheeyada la soo baaray aanu suuqa hargeysayntan uga qaadno aanu anaguna soo baadno. Marka waxay ahaayeen shan shay iyo mid kaloo dheeraad aanu waanu ku darnay lixdaba waanu soo baadnay. Lixdaas oo ahaa galley oo markaa tii cadayd iyo tii hurudiga ahayd ba yalow ahayd, garowgii oo isna ahaa kii cadaa iyo kii casaaba, iyo qamandidii. Waxaanu kaloo ku darnayna heedin oon ku darnay inaanu soo baadno. Waxaan ina ka dhashaa muxuu ahaa bacteria ku dhalata muxuu ahaa alaabtan aflotoxinskaasi markaa waxay leedahay limit oo heertayeed ah, limitkaa markaa inaanay dhaafin. Waxaanu markaa natiijadoon idinla wadaagaynaa intaa shay ee aan soo sheegay ee ah cuntada aynu cunno ee qamandida, garowga, heedda ka kooban. Natiijadii soo baxday waxay ahayd intii oo dhan in wax dhib ah iyo wax aflotoxin ah oo aan ku aragnay aanay jirin. Marka natiijadii waa taas weeyaan. Waxaanan ku qaadnay suuqa Hargeysa. Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumi Seed. Sidaa uu gudoomiyuhu runtii ina sheegay, waxaa muddadii u dambeysay muddo kooban inaga xito runtii waxay dowladda Soomaaliya aynu jaarkanahay ay magaalada Muqdisho iyo Bakaaraha ka qaaday saamballo, Bakaaraha dhexdeeda ka qaaday saamballo raashiga dalka ka soo go'a, ay runtii ay sheegeen inay xanuun keeneen. Markii aanu taa ogaanay waan la wadaagay runtii gudoomiyaha, dibadna waxaanu istiray sidee baynu markaa inagu maadaama Soomaaliya laba dowlad baynu ku karanahay, iyagu hadday xanuun ku sheegeen dhulkoodii ama raashigii waddankaa ka soo go'ayay Soomaaliya aynu jaarkanahay, dadkan way shakeeyaan, waxay soo nayn tolo waxaan marunba soo habeen. Dibadna waxaanu go'aansanay in anaga iyagu ay hay-addu aanu ka wada shaqeyno inaanu saambal ka qaadno wixii dalagii dalkiina ka soo go'ay. Weliba waxaanu saambal ka qaadnay dalagii sanadka soo go'ay iyo kii sanadkii horeba soo go'ay baanu saambal ka qaadnay. Dibadna waxaynu u dirnay caalamka meeshii aanu Imaaraadka loo diray. Muddo badan baan runtii sugaynay oo muxuu ahaayey in jawaabta aanu helno si aan bulshada ula wadaagno in waxa dalkeena ka soo go'ay waxaanu ku jiray. Waxyaabaha runtii aynu saambal ka qaadnay waxa mid ahaa galleyda oo laba nooca, tacas iyo ta cadaanka ah, qamadiga oo dalkeena imika soo saarnay isna saambal laga qaaday oo laba nooca, waxaa laga qaaday garowga oo isaguna laba nooca, waxaa laga qaaday heedii oo iyaduna muxuu ahaay saambal laga qaaday. Intaa shay ee dalkeena aynu ka qaadnay saambalkiisa aanu u dirnay waddanka aynu jaarkanay Imaaraadka, waxa ilaahay mahadiyay inaan muddo aanu sugaynay kooban jawaabta inaynu helno. Tusi dhugmadkii natiijadii soo baxday in haba yaraatee raashiga waddankeena Soomaaliland ka soo go'ay aanu xanuunka Soomaaliya lagu sheegay ay dowladda Soomaaliya Bakaaraha ka qaaday raashinkeeda aynaynu wax shaqo ku lahayn. Farsame Saciid Cali, warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay daahfurka madasha safarka iyo dalxiiska Soomaaliya. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay isugu yimaadeen in ka badan 100,000 qofood oo isugu jira rag iyo dumar iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadan oo ka kala yimid gobollada dalka iyo dalka dibadiisa
ugu horeen wasiirka wasaaradda urufafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdi xayir maareeye ayaa daafuray madasha bandhigga safarka iyo dalxiiska Soomaaliya waa in 30 sano ku dhawaa dalkeena laga faafinayay mararka qaar koodna ay jirtay waji xun oo uu leeyahay oo dagaaladii sokeeye iyo dagaaladii argagixiseed lagu la jiray awgood adduunku u arkay meel aan nolol ka jirin laakiin maanta waa ka soo noqonay waxaanu marka u baahannahay oo munaasabadahan oo kale ay tusayaan adduunka sida maantaba ay noola joogaan madax waaweyn oo adduunka hay-ado isu tag ah haysto caalamiga in Soomaaliya ay dib u soo noqotay waxaa laga qoray hore looga qoray ku jira warbaahinta iyo baraha websaydada ay yihiin wax dhammaaday soomaalidu hadda nolol ka jirto dowlad ka jirto nidaam ka jiro xoog u korayso tahayna meel ay taalo fursad ganacsi iyo fursad dalxiis oo meel kale oo laga heli kara aanu jirin adduunka taas inaanu tusno adduunka kulligeen haddaan dhallinyarta nahay iyo haddaan madaxda dowladda nahay dadka soomaaliyeed nahay inaynu adduunka tusno inaynu hoggaan baynu ahaan jirnay sida mar hore sheegay dib ugu soo noqonnay nabaddeenna sugan doonno wixiina ka dhibanna dhammaystiri doonno soomaaliyana tahay dal feerjina oo hadda curd maaragtaay bisil fursado badan leh ay ku jiraan kuwa dalxiiska xeebta ugu dheer afrika leh quruxda ugu badan leh sidaa hadda halkaa ka arkaysaan runtii aan u ammaanayo wasaaradda iyo wakiiladii soo diyaariyey quruxdaas sanadka 2021-deena aanu aad uga qurxin doono dalxiiska soomaaliya iyo dhulka ay soomaaliya la dalxiisi karo si fiican usoo bandhigi doona marka qodobka labaadna waa perception change ku saabsan ama gudaha ama dabadda ku saabsan markaas runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa dhammaan hay-adihii shirkan iyo quruxdan soo qaban qaabiyey ee kuwa dowladda iyo kuwa private-ka lahaa waxaan u mahadnaqayaa xarunta sahal oo runtii space-kan fiican ee qurxan meef munaasabadan aadka u quruxsan nasiisay waxaanan leeyahay waa inoo furan yahay shirkan labada casho ama kulankan isu tagan labada casho ee Somali Tourism and Travel and Expo bandhigga safarka iyo dalxiiska ee Soomaaliya oo sidaa la sheegay sanad walba mar la qaban doono waa inoo furan yahay dhanka kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Cali Xasan oo dhinkiisa ka hadlay sida ay u arkaan wasaarad ahaan kowaca ku imaanayo ganacsiga iyo dalxiiska wasaaraddu waxay diyaar u tahay runtii inay sahasho ganacsada u fududeyso sharciyada laga maarmaanka ah dalka u ah ay ka shaqeyso waxaad xasuusatiin in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo uu dhawaan saxiixay sharciga shirkadaha Soomaaliyeed kaasoo isleeyahay wuxuu albaabada u furayaa ganacsigeenna hadday noqon lahayd gudaha iyo hadday noqon lahayd wuxuu shirkadaha u fududeynayaa qaabkii isku diiwaangeli lahaayeen ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu bogaadiyay horumarka ka jira dalka iyo ganacsatada Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen isxilqaanka barnaamijkan soo bandhigida safarka iyo dalxiiska waxaan ognahay sababo badan oo hadda taagan oo xagga amniga ah yani inay sababtay saboolnimada aan ka wada shaqeyno inaan dalkeennan annagu aan leenahay oo dhaxalkeennii ah inuu noqdo mid adduunka oo dhan ay u dalxiis yimaadaan xamde maxamuud maxamed xamdi xiis warbaahinta s b c muqdisho gudiga dib u habeynta ciidamada puntland ayaa qardho ka bilaabay diiwaangelinta habka casriga ah ee mushaaraadka ciidamada lagu siinayo sida warkaasi qardho kaga soo dirtay wariyaheena xabiiballadan cabdi
xeradan oo dhawaan madaxweynaha Puntland Saciidani uu 500 oo ciidan oo kuwa daraawishta uga dhaafuray tobar ciidan ayaa waxa maanta ka bilowday diiwaangelinta habka casriga ee bixinta mushaaraadka ciidamada Puntland. Mas'uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha gudiga dib u habaynta ciidamada Puntland, wasiir Xasan Shire, wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan, taliyaha ciidanka daraawishta, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, taliska ciidanka booliska gobolka Karkaar iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku sameeyay habka ay xerada uga bilaabatay bixinta mushaaraadka ciidamada. سعيد محمد فاهيه قدوميها قبل كركار يدوق دقمده قردو عبد السيد اسمان ديري هي سوى تجيره وبقاذي هبقى عصوب مشار بحين تعيدن كا انا كا قبل احال واكو فرحسنا يوحيرادي اوهو الرئيسي هدي لقفري قبل كركار دقمده قردو مقال مدح هذا وان سودو وينينا ان شاء الله واحنا رجينينا اينا نقضانين بلو في عن او او نقضاه حريها كالا لقفري دونه منت لانا او نقون دونتو استان lagu dhirin karo ciidamada kale oo noqon kara oo tobarka dambe gali doonana ay tusaale u noqon doonaan kuwaan waan rajaynaynaa cad baynoo taysaaka in halkan xirada ciidanka tobarka xurgoble ay noogu yimaadaan wafdi ballaaran oo wasiirada horkacayaan iyo taliyaha ciidamada iyagoo ujeedkoodu ahaa sidii ciidamada halkan jooga loo habeyn lahaa oo niwa bakaarkiisa loo sameyn lahaa si looga baxo xiyaali hore lagu soo dhaqmi jiray si uu niwa walba u helo mushaharkiisa iyo xaquuqda uu leeyahay aad baa uga mahadcelinaya dowladda runtii tallaabada wanaagsan ee qaaday dhammaantii waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada Qaro waan ka mahadcelinaynaa imaansiga aan noo timaadeen iyo dadaalka faraha badan aan wadaan runtii xeradan xurgoble waxay ahayd xero muddo dayacnayd waan uga mahadcelinaya dowladda hadda dhalatay sanadka jirtay tallaabooyinka ugu horreysay ee qaaday in ay xerada tan oo la sameeyo dhowr iyo siddeetankii oo intaa dayacnayd inay maanta ay quruxda iyo bilicdaas ay yeelato taliyaha ciidanka daraawishta Puntland General Yasin Cumar Dheere ayaa ka sheekeeyay qorshaha dhisidda ciidanka ee xukuumadda Dani maamulkan hadda jira ee madaxweynaha ka yahay Dr. Shiiic Cabdullaahi Dani qorshihiisa ahaa tayeynta ciidanka ayuu hordhac u ahaa barnaamijkaas oo ahay in ciidanka dugsiga loo furo dugsiga kan waa kii ugu horeeyay oo la dhaqangeliyay muddo hadda dhowr bilood ah hawshiisa socotaa saakay annagoo ah gudigii dib u habaynta ciidanka waxaan u nimi inaannu saxno wixii jira si loo helo ciidankii laga rabay dugsiga inay ka soo baxaanin haddii noqon lahayd inaannu tiro koobno inaannu eegno xaaladooda qof ahaaneed iyo in la mariyo nidaamkii saxidda ahayd oo diiwaangelinta ahayd oo laga sameynayo ciidanka arintaas aanu saaka u nimi aad baan ugu faraxsanahay ciidankii waa la kulanay xabiibaladan warbaahinta SBC magaalada Qardho munaasabad lagu daafuray xisbiga UDP laantiisa Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda sida warkaasi Uganda kaga soo diray wariyaheena Cabdinaasir Dacad kulankan lagu daafuray laanta xisbiga midowga nabadda iyo horumarka UPD ee dalka Uganda oo lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga odayaal laqameed haween iyo boqolaal dhalinyaro oo ka mid ah xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga UPD gudoomiyaha laanta Uganda ee xisbiga Cabdirashiid Cabdullaahi Salaad wadaadiyare oo xubnaha xisbiga ee dalka Uganda afkooda ku hadlay ayaa ku soo dhaweeyay Uganda mas'uuliyiintan ka socday xisbiga xaruntiisa magaalada Muqdisho hadal badan ma ii furno caawo waxay noo tahay caawo farxaddeena iyo la soo koobi karin waa caawo ay anigu aan ii tahay shakhsi ahaanteyda dareenkaygana ii tahay inuu curadkaygii koobaad ii dhashay ay ii tahay maadaama xisbiga midowga nabadda iyo horumarka oo maanta dalka Uganda laga furayo laga daafurayo sidoo kale xildhibaano qaran ay noo joogaan noo imaadeen annagoo dhalinyaro ah midda keliya aan ku farxo cid walbo dhalinyaro ahna tusaale u ah waxay tahay waxa xalfadan soo qabaqaabiyey waa xisbigan mas'uuliyiinka waa dhalinyaro taasina waxay maaragtay xisbiga UPD wuxuu gartay awoodda dhalinyarada ay leeyihiin oo gartay dhalinyaradu inay yihiin kuwa maanta dalkan badbaadi kara fursad in la siiyana ay tahay ayuu xisbiga midowga nabadda iyo horumarka UPD gartay xubnaha ka socday xisbiga midowga nabadda iyo horumarka ee ka qayb galay kulankan daafurka laanta xisbiga ee Uganda oo kale ahaa xogayaha guud ee xisbiga Xildhibaan Fiqi
حقيها باهنتي ديوان قلين تشق يوسف حسين جمعالي مدالي اي حقيها ارمها دي بدء احس بقى حلبان محمود بين بينه ايا دمانتوت كلان كسوا ذي جير او غشيغي قال انت احس بقى سيادة لنرضا وان كسو دوين انا واحس بلغيه ليو خبرتها الدولة نمضو دن من اقاسم واحد الا مدحوين انت جغاه او دحيسة ايا حس بقى انكودن او وزير له تليا له قدوميو قبل له وزير كوحقين له تليع عيدان له واح آن كجرين او حيلة او لساق بطي او خبرضة وان حزبي آن قديه سلقه لين مجر تيلا مدحويني وصر رأي مرك ساود اوكسون هذا حزبي يو بيدي وحو اهمية كوبات ايا مدى لبات ايا مدى سدعاتي هوانك يدل يرضى محايا يلي مسؤولين تيسو اهمية كوبات وحيسي يدل يرضى دل يرضى سيو دبا وحول لمدي هاي لفت اللي يرادو لفت ببركة أما حريرتة أما عمود فقرية بسيدة اللو يقانو قفك بن آدم كأجركي سكوة ما ريح بنتاس واتل اسكو حرتو هدي عدر كود عنا قفك سوى الله يابا للي يرادو مركة وأودي دد جرو جريتان كيسة وحا أوديسة للي يرو وحبين آد وين أنيقا إيا فقي حلوان فقي إيا قدومي مدالة وحان مقدس وغصو سفرنا واحكا لما عاو إنان إذن لقاذن وان هل كان هرت إذن لجوغن قيمة وين إنا وغفا ديدا إنان مرقاتي كان نقنو ده فرق حفلة دان وين قروح دبادنا إنتان وشعب أقوان يهان قبل إيا ويلل قناع ستا إيا سياسيين إيا كسو غيب قلين إنان مرقاتي كان نقنو هبو مركان ديب ومن نقننا أنك شاكين وحي هل كان كدعي madaxweynaha hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayaasha munaasabadan muuqaal la wadaagay isagoo ku sugan Muqdisho ayaa bogaadiyay kulanka oo mahad Cali Cid Warbo oo door ku lahayd qabsoomidiisa Ilaah dhamaantiin hanbaliyo shaqo aad iyo aad u ballaaran oo weyn ayaad soo qabateen dhalinyaradiina waxa dalil u tahay dalkaani waxa wax ka qaba kara inay dhalinyaro tahay ayaa dalil u tihiin sidoo kale akhyaarta gabdhaha haweenka maxaa kura ragga odayaasha ganacsatada dhamaan garab istaagay qadiyada ama fikirka UPD aad iyo aad ayaan u salaamayaa waa umad cilinaya waxaan leeyahay tusaale fiican ayaad noqoteen hambalyaan idin leeyahay hool wanaagsan ayaan idin leeyahay waxaan si gaar ah rabaa halkan inaan u xuso adiga oo dhamaantiin wada qiimi badan dadaal badan karti badan yaani daacadnimo iyo aaminaad maxaan kura mabaadida xisbiga UPD aad aaminsantihiin ay ka muuqataa hadana ninka la yiraahdo wadaad yare dadaalka uu sameeyay iyo isku xirxirka uu sameeyay iyo maxaan ku raad culaysada ciliriyasha qarkood oo xambaaray intaba waxaan leeyahay hambalyo Cabdiraasil Axmed Haaji Cabdiraasil Adurbaahinta SBC Kampala daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkeed ka daawanayseen telefishinka SBC xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho aniga waa xamdaayadii horeeyay intaa ku kulmo doono warkeega waxaan idinkaga tageynaa sida seena wadgalyo